imtixaanaad ayaa imaanaya, ibtilaa'aad ayaa imaanaya, dhibaatooyin ayaa imaanaya, xanuuno ayaa imaanaya. waxaa loogu gudbi karaa waxa weeye ilaahayo loo tadarruco iyo in la sabro. allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka wuxuu nooga warramay nabiyullaahi ayuub calayhi salaam. nabiyullaahi ayuub calayhi salaam waa xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay. xanuunkaa waxa uu hayay 18 sano sida mufasiriinta ay soo guriyeen. jirkiisa waxaa laga waayey meel nabad qabta, qalbigiisa mooyaane xanuun aad u daran ayaa asiibay. waxaa ka fogaaday dadka kuwii qaraabada la ahaa iyo kuwii kalaba. xaaskiisa marka laga soo reebo, xaaskiisa ma aysan faarujin jirin sabaaxan wa masaa'a, sidaa imaam ibnu kathiir raximahu llahu tacaala uu soo guurinayo. nebiga waa uu sabray, waana ducaystay ilaahay uu baryay jalla jalaalu. rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi wadkur cabdana ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya shaydaanu binusb wa cadaab. allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa xus addoonkiini ayuub, waqti uu baryay rabbigii. nabiyullaahi ayuub 18 sano xanuunsanaya, ilaahay uu baryaya. muxuu odhanayaa? shaydaan ayaa i gaaray, wuxuu igu qabtay cadaab iyo xanuun. allah subxaanahu wa tacaala ayuu u tadarucaya, allah jalla jalaalu ayuu isku dullaynayaa, rabbul caalamiin subxaanahu wa tacaala ayuu isku dullaynayaa. mufasiriinta waxay soo guuriyaan waxaa ka mid a kuwa la qaraabaa ayaa maalmaha ka mid a agtiisa ku sheekaystay, marka ay yidhaahdeen midkan wuxuu ku dhacay badana, qaladaadkoo kale galay badana. markay sidaa yidhaahday, waa rasuul ilaahay, waa nebi ilaahay, rabbi jalla jalaalu ayuu u tadarucay, ilaahay ayuu isku dulleeyey, ilaahay ayuu baryey. annii massaniya shaydaan. allah subxaanahu wa tacaala aayadkan wuxuu ku yidhi annii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin. ilaahay aniga waxaa i taabtay dhibaato, adigana waxaa tahay kuwa raxmada midka ugu naxariista badan. xanuunka ayaa garan maayaan dadka jooga, 18 sano ayuu xanuunsan yahay, daawadiisa garan maayaan. nabiyullaahi waa sabray, waa ixtisaabsaday, allah subxaanahu wa tacaala ayuu u tadarucay annii massaniya duru wa anta arxamu raaximiin. maxaa lagu yidhi markaa? urkud birijli, lugtaada dhulka ku garaac ayaa la yidhi, lugtaada dhulka ku dhuf. dhulkii maxaa ka soo baxay? hada muqtasal baarid wa sharaab, kani waxa weeye meelasho biyaha ka soo baxay, dhulka ku meero oo waa qabow oo jirkaada ku dhaq oo cabaa la yidhi, waa cabitaan caafimaadkiisii waayey. allah subxaanahu wa tacaala markuu isku dulleeyey, allah jalla jalaalu markuu tala saartay, ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ayuu keenay 18 sano kadib. biyihii dhulka ka burqaday ayuu korkiisa mariyey, cabay, waa caafimaaday nabiyullaahi ayuub calayhi salaam. marka qofka muslimka ah dhibaatooyinka ay qabsadaan oo ay xanuunada qabsadaan oo maaragtay ibtilaa ku yimaado, waxaa la doonayaa ilaahay inuu tala saarto, ilaahay isku dulleeyo, ilaahay oo barya jalla jalaalu ducada uu ku dadaalo, xanuunkiisaana u sabro. allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi ayuub muxuu ku ammaanay sabirkiisii? bal fiiri, innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab. ilaahay wuxuu odhanayaa waxaan helnay ayuub asagoo saabira, sabraya, xanuunkaa darana u sabraya. nicma alcabd, addoon asaga u nicmo badnaada ayaa la yidhi, innahu awaab. qofka muuminkaa sidaa ayaa looga baahan yahay walaalayaa. xanuunaadaa imaanaya, ibtilaa'aadaa imaanaya, dhibaatooyinaa soo degaya, waxaa looga badbaadi karaa waxa weeye ilaahayo la rumeeyo, la sabro, la ixtisaabsado, ducada lagu dadaalo.